Murugoyo filowaga ku haysatay xabsiyada waddanka Liibiya inay ka soo baxeen ayuu la ilmeynayaa wiilkan muwaadinka Soomaaliga ah ee dalkiisii dib ugu soo laabtay. Ku dhawaad waa 100 dhalin yaro oo dowladda Soomaaliya dadaal daba dheeraaday ay ku bixisay, balse nasiib ay u yeesheen ugu dambeyn inay dib ugu soo laabtaan dalkoodii hooyo. Qaar ka mid ah dhalintaasi oo si khiiro leh warbaahinta ula hadlay ayaa ka warbixiyey dhibaatadii ay kala kulmeen xabsiyada dalka Liibiya iyagoona u mahadceliyey dowladda Soomaaliya. Maanta farxad baan dareemayaa, dalkayga ayaa ku soo laabtay. Farxad baan dareemayaa, aad iyo aad u dareemayaa. Markaas adigu 100 qof ilaha 100 qof ayaan ahayn. Jeel baan intaa ku jiray, 2 sano ku jiray. Dhalinyarada macnaha aada tahriibi doonta ama macnaha u haqaltaagasa dalal kale dehaa ka joogay baan dhihi lahaa. Horta wallahi dareenkayga maanta lagama sheekan karo, waayo 2 sano iyo 4 bilood baan jeel ku jiray. Waayo madaxweynahayga aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, gaar ahaan anigu nin kasoo jeeda Somalilandar baan ahay. Anigoo aan kala aqoon dal iyo dad ayaan ku kala bartay jeelka dal iyo dad. Maantana waxaan ogaaday inay Somalilan ayna ahayn dal yar oo maamul gobolada oo timaada Soomaaliya hoos timaada. Waayo dee haddii ayna hoos iman, dee igama soo madaxweynahaygaasaana iga soo saaray meesha. Ayd aad lagu soo dadaalo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan safiirka Soomaaliya Safiir Ibraahin, oo aad loogu soo dadaalo xabsiyadii naga soo saaray, oo aad halkan uga mahadcelinayo. Wallaahi Liibiya waa meel aad iyo aad u dhib badan, waa meel dab inuu haddaad gasho saad uga baxday adag tahay. Qof walbaabana maanta dhalinyaradaas aad u jiidin oo tirada badan oo imaatay, wallaahi rafaadka 20,000 to 15,000 qofka ugu yaraa 15,000 laga soo qaaday. 2 sanana xabsi ku jiray. Maanta dowladda Soomaaliya darteed ayaan anigu xorriyadeed u helay, aan gaar ahaan haddii aan xagga siyaasadda ira faragliyana anigu rayhaantayda. Waxaan leeyahay Soomaalinimada noqoto, waayo Soomaaliga go'naasheeda ayaa wallahi maanta taala dhigtay. Anigu waxaan ka soo jeedaa reer gobolka gobol maamuleedka Soomaalilan ayaa anigu aan ka soo jeedaa. Waxaan leeyahay sinaantiina uma baahnaa, innaga ayaa u baahan midnimada. Maanta haddii min la noqdo dhalinyaro badan Abuukar Cali Cadaawe, Abuukar Yare, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.